بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن تيو عنا ونكسن غيار ملبو جوكتان هل كان وبرتا عن كلنا يوتيوب كي نحر كورك قد بدأ برامج كان ذكوا سو مقال ذكوا سو قد بدأ إنه وحاكم النقطة هي محكمة عيد مدى قلب كسيد مية يدب كجلا بتي كيس كي بارستا سرقاد كان تليل فارع أو كل هر اللو قد بين رجلا حكومة دخل جارسين محمد حسين روبل سابت وقت ينكوك اللفتي إن وقاعد بصدام محاي تايم في الله سومالي ما لجوء ذين كراد من تكيس كان يدو الله أبو ريوحي صدق أو تاس كوين سيدا آرين قالوا سنة والجماعة طلابوا يمكن ما يهين لما أنتوا تقوى قرص كتورني ما أو لوجا قل هي إن لجوء قوسيو أما مركزي لجوء يريو كيس كان سرقاد كان تليل فرح ونقد متسي هذا حساسي وآه قلاف حوجنا كده حبورة ما أحد وصل صدق كسيدا مدحوين محمد عبد الله فرماجو إيه رجزاري محمد حسين روبلم حوجها كلا إبراهيمش كان ذكوا قوسو قد بده إنه حكم إذا بيش قال جعل وارن كان كهله يسوي ولا حوجنا أي موجنة سا يده أو مركزي كقوس تي عدد رادين تي أو روبل ودين لا حيرتي إن جبده ده حبنه دري مسرة كيشي دشي محكمة لسه تقول وحن يسوي قد بده إنه حك حساسي وارن كان لا حيرتي يفهد ياسين حاج داهر أو تاني مجركي أو يمد مجاده مقدس عيد عين إسبدل لو وين أو سياسي أو كواس أو كل هري هكذا كجرين سودا ولا داود القطب هذا عاس أيام وزدول استعج دونا هدي أبو راليك هذا بس هدي النقول عصبته وعنس شرف إياه كرام ملك كعج دربنا يا إن أتكم النقطة صاحبة النقول حرا وفرلا سبسكرايب مصاب برتا نقدر دوان يصير نحرك ورك مخلك صاحبة أشر قريم قيبته وسيء كومن تيجا النقول رب عليك هذا لقته مهم المهم فرع على مدى جنب لكم سيء أنكو جسوا قد بيون هذا ورك إياه وربحنا هذا لحير عالم كي يسمع ليام aynu ku bilownay 26kii juun ee sanadkan 2022 waxa gurigeeda meel aan sidaa kaga fogeyn laga qaaday gabar lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka gaari ay leedahay hay'adda Nisa ayaa lagu qaaday waxaana kixiyay sargaal lagu magacaabo Cabdi Qani Dirran wadna qabad sida ay hooyo qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay gabadhaas ah warbaahinta u sheegtay intaas kadib waxa soo baxay tuun xoogan oo ah in gabadha la qaarijiyay isla markaana ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha amniga garaan gacanta hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka arrimaha loo qaarijiyay qudheeda ayaa xog kala duwan ka soo baxayeen waxa la sheegayeen in ay xog uun ka heysay qaabkii loo qaarijiyay Allaah u raxmadee injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Nyiriiso waa gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqay Muqdisho oo July 2019kii 24kii qarax ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar lagu qaarijiyay kaas oo ugu dambeyntii uu ku geeriyay dalka Qatar 2 August kadib markii caafimaad loo qaaday Ikraan ayaa waqtigaas u xayeed xogeyaha gaarka ah ee Yiriiso waxa sidoo kale qayb ka ahayd xubnihii dhaawiciisa wax ka qaaday markaasii wadanka Qatar la geeyay sidoo kale Ikraan waxa lagu tuhmayay in ay xog uun ka heysay dhalinyaro 7,000 kor u dhaafaysa oo ku maqan wadanka Eritrea kuwaas oo hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ay dirteen xog kale ayaa tilmaamaysay in Ikraan ay gacanta ku heysay daatada diiwaan gelinta dadkaasi ama dhalinyaradaasi loo qaaday wadanka Eritrea kuwaas oo ilaa iyo hadda aan loogeyn meel ay jaani cirib dhigeen si aadna loogu eedeeyo dawladda uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taas oo dhalintaasi u dirtay wadanka Eritrea talabadaas ayaa waxaa hore loogu sheegay dhalinyarada in loogu qaadayo wadanka Qatar oo halka ay ku soo qaadan doonaan tababar isla markaana ay ka shaqeyn doonaan gudaha wadankaas Qatar balse qorshuhu ma ahayn in lagu soo celiyo Soomaaliya tababarna loogu qaado wadanka Eritrea dhalinyaradaasi qaarkood ayaa qayb ka noqday dagaal gobolka Tigreega ku dhex maray jabhada TPLF iyo ciidamada militariga Ethiopia ciidamada Eritrea ayaa ciidamada militariga Ethiopia ka caawinayay dagaalka ay la galeen jabhadaasi TPLF ciidamo Soomaali ah oo tababarka ku jiray qaarkood ayaa la soo bambixiyay iyagoo ka qayb qaatay dagaalkaasi hay'adaha qaramada midoobay ayaa dhowr jeer waxay xukuumadda Abiy Ahmed iyo sidoo kale xukuumadda madaxweynaha wadanka Eritrea ASF wiki ku eedeeyeen in uu adeegsaday dhalinyaro aan tabar u dhamaan isla markaana wadan kale ka yimid kuwa oo loola jeeday dhalinta Soomaaliyeed ee tabar ku qaadanaya halkaas
حوله وجودن بيجين أرلنت أصلا وحاي شجعين إن مركزي مدعوين محمد عبد الله فرماجو ودل بدين إن دبلو وجود ديو قيبت عرتي إن ذلك لكنه حوله كأيات المام يدنك كلين إن مركزي درود قدر أو لقدون أي إن دقالة كبعسون أي دقالة جرتي سدا أوجين الله هستو iyadoo taas ay jirto ayaa hooyada qaali maxamuud guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaas waxa ay dacwo ka dhanaa agaasimii hore ee roobla shaqada uu ka joojiyay Fahad Yasiin Haaji Daahir laguna naaneysay milkiilaha dawladda iyo sidoo kale Yasiin Cabdullaahi Maxamuud oo farmaajo u magacaabay agaasimaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka kulan jiis oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi farmaajo ay qaraabo yihiin laguna naaneeyo jiis marriixan Cabdiqaad Diirane wadna qabad oo ahaa sargaalka la sheegay in gabadha uu gaariga ku qaaday waxay ka gudbisay dacwo ka dhana taas oo ay geysay maxkamadda ciidamada qalabka sida arrinkan waxaa si aad ah ugu taageerayay isla markaana garab iyo gaashaan u ahaa ummada Soomaaliyeed oo markaasii u arkayse kiiska gabadhan inuu yahay qadiyad guud oo aan la dhayalsan karin balse arrinta ayaa hadda waxay u muuqataa af daboolan dahab madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa dhowr tilaabo arrinkan lagu shuuqinayo ama marka lagu baabiinayo sameeyay inkastoo ayna u hirgelin tilaabooyinka uu sameeyay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ee ka dhanka ah kiiskan igraan taliil faarax waxa kamid ah in uu magacaabay guddi kiiskan baaris ku soo sameeyo waxa la ogsoon yahay in dhacdo waliba oo wadanka ka dhacdahay loo xil saaro guddi kuwaas oo marka magacyada warbaahinta loo jeediyo ugu wardanbeysa arintan si aad waxa u diideen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble oo kulkii hore u muuqday in qadiyada kiiskan uu meel sare ka taagan yahay iyo ehelkeedaba hadda waxa aad in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta arrinkan garabka iyo gaashaanka u ahaa uu hadda ka jiifanayo isla markaana kiisku uu sidaas ku shuuqay roble ayaa kiiska arrinkan wuxuu kala kulmay culays aad u xoogan waxaana dagaal ba'an siiyay filna Soomaaliya oo markaas diidan in kiiska gabadhan sidaas loo sii buunbuuniyo waxaana filna Soomaaliya si aad ugu xarbinaysa in markaas kiiskan uu noqdo mid la damiyo waxa hore madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo adeegsanaya dalaaliin ay ka mid yihiin Daahir Amin Jeso iyo sidoo kale ganacsade dhubow oo beesha gaal jecel ka soo jeeda uu dalbaday in markaas uu Mekka bixiyo gabadhaas balse waxa arinka gaashaanka u daruuray aabaha dhalay gabadha Dr. Taliil Faarax oo ku sugan waddanka Ingiriiska waxa uu sheegay in xitaa aysan qaadan doonin billions dollar wax waliba oo loo sheego oo ay ku qancayaan in cadaaladda la horgeeyo xubnaha lagu tuumayo kiiska gabadhaas Ikraan Taliil Faarax lagu magacaabo ee hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka u shaqeynaysay inkasta oo hay'addu ay sheegtay in gabadha ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab laguna dilay deegaanka dhaca Jubbooyinka arintaasna waxay noqotay mid aan u cuntamin dhammaan dadka Soomaaliyeed haatan waxaa lagu waramayaa in gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Colonel Hassan Al-Nur Shute oo ka gaabinayo talaabooyinka cadaaladda loogu raadinayo gabadhan Ikraan Taliil Faarax waxa sidoo kale filna Soomaaliya ay sameeyneysaa talaabooyin dhowr oo kiiskan lagu daminayo xiisad culus oo taas dabcan hadda qarinaysa ayaa soo cusboonaatay oo la xiriirta tan galmudug gaar ahaan ciidamada Ahlus Sunnah wal Jamaa'a oo soo galay magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareen isla markaana dagaal xoogan la galayo xukuumadda ama maamulka uu markaa majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ee in muddo ah ka arriminaya deegaanada maamulkaas arintan ayay dad badan waxay aaminsan yihiin in ay damin kareyso kiiska sargaalada Ikraan Taliil Faarax kaas oo in muddo ah soo taagnay balse hadda u muuqanayo mid sii baaba'aya filna Soomaaliya ayaa mar waliba waxay aan ku ahayd in ay xasarad abuurto marka ay taagan tahay xasarad xoogan ama falaar iyadoo ku gilgiman arintan ayaana waxay sidoo kale u muuqataa talaabo xoogan oo laga soo abuulay filna Soomaaliya khilaafka u dhaxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa cirka isku shareerayo iyada oo wali aysan jirin talaabo cad oo looga dhaqaaqay xalinta khilaafkaas iyo talaabo cad oo lagu dhaqaajiyay kiiska sargaadkan Taliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysa hay'adda nabadgelyada ee sirdoonka qaranka beesha gaal jecel oo gabadha ay ka dhalatay dhowr jeer oo hore waa ay diideen dalabaad ay filna Soomaaliya soo gudbisay waxaana ay mar waliba eedeynayeen xildhibaankooda Daahir Amin Jeso oo marba dhinac u orda isla markaana lagu tilmaamo u dilalaha
danaha gaarka ah ee beeshiisa ee filla Soomaaliya daawad ee barnaamijkan wuxuu kaga iimaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka hadii aad nagu cusubtahay nagu soo bir halkan waa nuxurka wararka halkan